waxay si soo taraysaa xaaladda colaadeed ee gunka kana dhexaysa ruushka iyo boqortooyada ingiriiska. Saraakiisha ciidanka Britain ayaa ka digtay dagaal ka dhex qarxa labada quwadood inuu aafo horseedi doono. arrintan ayaa ku soo aadaysa xilli laga cabsi qabo in ruushka iyo reer galbeedku isku gacan saaraan xuduudka Ukraine. xukuumadda Putin hoggaaminaya ayaa dhoolatu samaynaysay maalmihii lasoo dhaafay. ingiriiskuna waxa uu u muuqdaa inuusan rabin inuu madi ku noqdo sufuufta dagaalka. duulaan ciidan oo laga filayo in ruushka ku majara habaabinayo danaha reer Yurub ee Ukraine. balse su'aashu waxay tahay, sidee ayuu ekaanayaa dagaalku haddii uu ka dhex qarxo? ma mid ciidan dhaqaale mise diblomaasiyadeedba? sababta ayaana boqortooyada Britain uga dhigtay ruushka cadowgeeda koowaad ee caalamka. magacaygu waa Maxamed Suweydali, halkanna waa Madowlas TV. haddii ay tahay markii kugu horreysay, fadlan nagu soo biir. waa ayuu cadowga ugu weynaa Ingiriisku? markay boqortooyadu ka siibatay xididadeedii midowgii reer Yurub, xukuumadda Boris Johnson ayaa dib u habeynayay naqtin baxadle ku samaysay. waxay ugu yeedheen naqshadeynta siyaasadda difaaca iyo diblomaasiyadda dhulka ay ka talisay iyo guud ahaan geyiga reer Yurub. ruushka ayaana noqday hanjabaadda ugu weyn ee Ingiriisku ka seexan la'yahay. maxaa kalifay cadaawaddan? mid kasta oo ka mid a labadan hogaamiye, madaxweyne Vladimir Putin iyo ra'iisul wasaare Boris Johnson, waxay xambaarsan yihiin siyaasado ay dib u bakhti afuufayaan, sida ku soo celinta midowgii Sofiyeetiga ee galbaday saaxadda iyo yaarladii hodanka ku ahaa, hirgelinta riyadii awoowayaasha iyo imbaraatooriyaddii adduunka kala barh haysatay ee Britain, taasoo macnaheedu yahay in qodobka soo celinta sharafta taariikhda labada quwadood uu buddig u yahay dagaalkani. balse xaqiiqada ayaa in dhacdooyinkii isku sidkan ay ugu dambeeyey ay ka dhigeen labadan waddan kuwa isku ceydhsanaya meel bannaan oo aan jihalahayn, natiijana ka dheertahay suntii kiimikada ahayd ee ay u dhinteen lana siiyey Sergey Skripal oo sirdoon ahaa iyo inantiisa gudaha dalka Ingiriiska. waxay dabgaas lagu shubay ku noqotay xaaladdii dhaymada u baahnayd. dilkan ayay boqortooyadu ku eedeysay in ruushku ka dambeeyey oo ay tahay shirqool farsamaysan oo loo maleegayay sharafta Britain. dhacdadii ugu dambeysayna waxay ahayd weerarkii ciidanka badda ruushka ku qaaday markab xambaare dayaaradaha dagaalka oo ay leedahay boqoradda Elizabeth. ruushka ayaana ku andacooday inay ku soo xadgudubtay xuduudka biyaha waddankooda. labadooda kii xoog badan dhanka ciidanka. waxaan gorgortan ku jirin in tayada iyo tirada ciidanka ruushku ka badan yahay kan Ingiriiska. dhaqaalaha iyo nafaqeynta guud ee ciidanka ruushku waxa uu ku jiraa kaalinta labaad adduunka, halka ciidanka Ingiriiskuna soo galay kaalinta siddeedaad ee caalamka. walow ay ku jiraan midowga waqooyiga Atlantika ee NATO oo lagu tiriyo ururka ciidanka ugu badan adduunka oo idil. dhanka hubka nukliyeerka ruushku waxa uu haystaa hubka ugu badan adduunka, isagoo horumariyay in ka badan 6,000 oo madaxyada wax gumaada, halka boqortooyada Britain dhowaan shaacisay inay diyaar u tahay inay hirgelisa 280 madax oo nukliyeer ah. balse kala durugsanaantaas iyada ay jirto, haddana khubarada dagaalku waxay tilmaameen inay iska caabin karto. Britain miyay taageeri kartaa Ukraine? hore ayuu carabka ugu dhuftay jananka guud ee ciidamada qalabka sida ee Ingiriiska in dagaalka kala dhexeeya ruushka uu yahay mid afaafka hore taagan ilbiriqsi kasta. hoggaankii hore ee wakaaladda sirdoonka MI6-na waxa uu sheegay in dagaalku uu yahay mid aan la filan karayn. si kastaba ahaatee, hadalladan oo dhan kama ay dhigin wasiirka gaashaandhigga Ben Wallace, mid haragga ka siiba filashooyinka sanadka cusub iyo iskahorimaadka labadan dal. duulaanka ruushka ee Ukraine waxa uu ugu yeeray faragelin cad oo aan gabasho lahayn, tallaabo kastoo ruushku qaadana inay jawaab ku habboon la kulmayso. Britain miyay hakin kartaa dhul ballaadhsiga ruushka? warbixinada qaar waxay tilmaamayaan in Ingiriisku u diray la taliyayaal ciidan dowladda Ukraine, halka wargeyska Mirror uu daboolka ka qaaday qorshaha Ingiriiska ee ah in 600 askari uu daabulo halkaas si looga feejignaado faragelin kasta oo ruushka la damacsan yahay Ukraine. dhanka dhaqaalaha, waxa dowladda Britain hindistay nidaam looga saarayo ruushka shabakadda iskubeddelka lacagta qalaad ee adduunka, taasoo dhabarjab ku noqonaysa dhaqaalaha Moscow. khubarada arrimaha dagaalka ka faalooda ayay ula muuqataa in Britain lumisay kaalintii ay ku lahayd caalamka kadib markii ay ka baxday midowgii reer Yurub, ayna adagtay inay keligeed la xisaabtanto ruushka oo ah quwadda labaad ee adduunka. fariimaha nafaysan ee Ingiriiska hawada marinaya ayuu u egtaa inuu nuxurkeedu yahay boqortooyada Britain inay tahay xulafada ugu muruqaroon leh Washington iskana caabin karta dowladda ruushka. kadib markii aqoonyahanada siyaasaddu falanqeeyeen, waxay hadalladoodii ku soo ururiyeen in boqortooyadu wadi doonto halganka ay ugu jirto inay saameyn buuxda ku yeelato masiirka reer Yurub iyo waddamada bariga ku yaala ee cabsidu ka haysa duulaanka ruushka. iskahorimaadka 2022-ka waxaa loo badinayaa in dagaal ka dhex dhici karo reer galbeedka iyo ruushka marka loo eego madaxweyne Vladimir Putin habdhaqankiisa siyaasadeed oo lagu tilmaamay mid xariif ku ah ciyaarta jaska. waxaanu aaminsan yahay Professor Galbert Ashkar oo khabiir ku ah arrimaha siyaasadda in ruushku duulaan uu ku qaaday Ukraine ay tahay doqonnimadii ugu weyneyd ee taariikhda cusub ee hadda jirta. haddaba daawada maysleedahay dabka Ukraine uu sii huri karaa bilaha soo socda.
aragtida da xaqqa hosan nugu reb. Asxabta da na lawudag muqalka. Nagunu sobir. Mahadsen.